xoogo culus oo laga helay dagaal ka dhex qarxay saraakiishii somalilan ee xerada goojacaddo ku sugnaa iyo sargaal sare u dhasha beesha galxajis oo hor istaagay ciidamo loo daabulayay buuraha gacan libaax ciidamo fara badan oo ka hor yimid qorsho uu waday taliyaha ciidanka somalilan nuuxtaani shirkad caalamiya oo soomaaliya ka dhisaysa deked ku kacaysa boqolaal milyan oo dollar ciidamada dowladda oo jiha cusub kaga dhaqaaqay qabashada ceelbuur iyo yeah, ciidamadii ugu badnaa dawladda oo kaabiga ku haya qabashada ceelbuur iyo galhareeri caliyare cali oo afka furtay xarigii sheegow xogo culusna bannaanka keenay villo soomaaliya oo diyaarisay qorsho lagu weerarayo shakhsiyaad kale kadib weerarkii jenaraal sheegow yaa xigi doona sheegow macali jeyte kofi mise indhacade qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa baraamdi wareedkeena daawadayaal intaana guda gelin faahfaahinta qodobada sii fadla muuqaalka ligetob una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyay baraha bulshada lagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka sid aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan xogo culus ayaa laga helayaa dagaal ka dhex qarxay saraakiishii ciidamada maamulka somalilan ee aagga gojacadde ku sugnaa xogahan ayaa sheegaya in khilaaf saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhex qarxay saraakiisha ciidamada maamulka somalilan ee aagga goojacadde khilaafkan ayaa salka ku haya kadib markii taliyaha ciidamada maamulka somalilan nuux taani iyo saraakiil uu ka mid yahay mahad cabaanshe ay bilaabeen in ay xulaan askar ku heyba muuse biixi kuwaasi oo loo daabulayo halka loo yaqaano buuraha gacan libaax oo ay ku sugan tahay jabhadda gacan libaax oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ku soo bandhigtay gaadihi dagaal oo isugu jira suugeg iyo sidoo kale qoryo culus oo dagaalka ah muuse biixi ayaa dareemay khatarta jabhaddan ku sii xoogaysanaysa maamulka somalilan waxaana nuux taani iyo mahad cabaansha ay bilaabeen in askar si gaara u dhashay beesha uu kasoo jeeda muuse biixi laga daabulo halkaasi sidoo da kalena laga reebo askarta u dhashay beesha garxajis ee loo daabulayo jabhadda gacanlibax ee buuraha gacanlibax loo yaqaano sarkaal sare si e o u dhashay beesha garxajis ayaa arrintaasi ka hor yimid isaga oo ka hor istaagay in nuux taani iyo mahad cabaanshi wax ay wadaan aysan ahayn wax cuntamaya oo ka socon kara gooj cadde sarkaalkan ayaa sida la sheegay gebi ahaanba u digay in haddii ay isku dayaan tallaabadaasi inay qaadaan uu isaga dagaalka halkan ka bilaabi doono sarkaalkaasi ayaa sida wararkuu sheegayaan waxaa la isku dayey in la xero oo xabsiga loo taxaabo waxaana sarkaalkaasi raacay ciidamo la sheegay inay gaarayaan kuntameeye kuwaasi oo si gaara uga soo jeeda beesha garxajis sarkaalkan ayay dareemeen in ciidamo xilli hore uu abaabulay sidoo kalena ciidamo halkaasi ka goostay oo u dhashay beesha garxajiis uu isaga qayb ka ahaa sarkaalkan ayaa sheegay haddii la isku dayo in ciidamo laga daabulo goojacaddal loo daabulo buurta gacan libaax in uu isaga yahay qofka ugu horreeya ee dad u dilaya sidoo kalena isaga u dhimanaya haddii tallaabadaasi uu qaado xoga ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu ka dhex dhashay sarkaalkan ciidamada u wato iyo sidoo kale sargaalka lagu magacaabo mahad cabbaanshe iyo saraakiishii kale ee si gaara u xulaya halkaasi qorshahan ayaa ka bilowday halkaasi kadib markii maalmo ka hor uu soo gaaray wiilka uu dhalay muuse biixi kaasi oo sida la sheegay ka waday warqad muuse biixi ku aadan in la daabulo ciidamo si gaara ugu dhashay beesha muuse biixi si ay dagaal ula galaan jabhadan gacanlibaax ee beesha garxajis ee ku sii xoogaysanaysa deegaano iyo degmooyin ka mid a halkaasi sarkaalkan sare ee u dhashay beesha garxajis ayaana sheegay in haddii tallaabadaasi ay qaadaan nuux taani iyo mahad cabbaanshi oo ay soo xulaan askar u dhalatay beesha habar awal ee ku heybta ah muuse biixi in isna uu diyaariyey ciidamo u dhashay beesha garxajis oo diyaar u ah in ay u dhintaan beesha garxajis deegaanada ay degtay ciidamada loo daabulayo oo ay dagaal halkaasi ku galaan xogahan oo aan ka helnay ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in khilaafkan uu sii xoogaystay waxaana dhex galay saraakiil kale oo sida la sheegay u dhashay beesha habar jeclo ja oo isku dayey in ay kala dhex galaan sidoo kalena sarkaalkaasi la dejiyo oo lagu qanciyo arintaasi sarkaalkan ayaa gebi ahaanba diiday arintaasi isagoo sheegay intaasi aysan ahayn wax aana cuntami karin xogow waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay muuse biixi uu si deg dega ugu howlanaa inuu ciidamadaasi daabulo isagoo sheegay in jabhaddu ay halkaasi ku sii xoogaysanayso sidoo kalena ay la soo baxday micye libaax isagoo sheegay inay soo bandhigtay gaadii dagaal iyo sidoo kaleeta hub culus waxaana uu sheegay inay jabhaddu ku xoogaysan doonto maamulka somalilan hadhowna aysan dagaal ku soo afjari karin waxaana uu durbaba bilaabay in ciidamo ku heeba muuse biixi laga soo daabulo halkaasi dhanka kaleetanaa ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya xoogaga deegaanka ayaa jiho cusub uga dhaqaaqay magaalada ceel buur oo la doonayo in laga saaro dagaalyahanada kooxda al-shabaab ciidamada oo ka ambabaxay magaalada guriceyl ayaa ku sii jeedaa deegaanka jaw oo konton kilomitir ka dhacaa dhinaca koofureed kaga beegan magaalada guriceyl jaw waxay ku taallaa goob istaraatiijiya oo xidhiirisa ceelbuur iyo guriceyl ciidamadan ayaa xoogooda waxaa la daabulay gelinkii dambe ee khamiistii iyagoo ka ambabaxay guriceyl sidoo kalena ciidamo kale oo tiro badan ayaa jimcihii iyagana waxa ay ka anbabaxeen magaalooyin ay qeyb ka tahay magaalada gurcel ciidamadan ayaana u dhaqaaqay jaaw iyo deegaano kale oo ka mid a meelaha fariisimaha ugu xooggan ee ciidamadan ka dhigayaan oo ay howlgallada ka qaadi doonaan daliyaha guutada shan iyo tobanaad ee qeybta kooyo labaatanaad gaashaan cabdifitaax ruuse daahir ayaa hogaaminaya ciidamada ka ruqaansaday magaalada gurcel afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga janaral cabdulaahi cali caanood ayaa tilmaamay in ciidamadu ay hadda ku sugan yihiin tuulada dhagax weyn oo toddoba kilomiter u jirta deegaanka jaw ciidamadu waxay ku sugan yihiin jeedii loo cayimay oo ay ka howlgeli lahaayeen marka dagaalku uu bilowda ayuu yidhi afhayeenka oo shalay shir jiraaid ku qabtay magaalada muqdisho ciidamada ayuu qorshuhu yahay inay degaalyahanada kooxda al-shabaab ka sifeeyaan inta u dhexaysa deegaanada jaaw iyo sidoo kale burujeed oo qiyaastii labaatan kilomitir isu jira ciidamadan ayaa ku fidi doona tuulooyinka hoostaga deegaanadan iyo dhulka miyiga ah waajiha kale oo la doonaya in culays laga saaro dagaalyahanada kooxda al-shabaab iyadoo qorshuhu yahay in laga suuliyo deegaanada hoostaga iyo kuwa kale ee ku dhowdhow magaalada ceel buur oo ay e, ku leeyihiin saldhiggooda ugu weyn ee gobollada dhexe sidoo kale ciidamada e, ayay tahay inay geedgeed u xaqiijyaan amniga dhulka meyiga ah e, iyo deegaanada fogfog ee lama deegaanka ah e, ka hore inta aanay gudaha u gelin degmada ceel buur ee gobolka galgaduud gudoomiyaha degmada gurceyl anas cabdi macalin ayaa sheegay in dadka reer gelmudug ay e, kabaha u gashteen sidii y isagu dulqaadi lahaayeen kooxda al-shabaab ceelbuur waa xudunta howlgalka ka socda deegaanada galmudug waana goobta ugu muhiimsan ee kooxda al-shabaab haatan ka haystaan gobolada dhexe ee soomaaliya dhanka kaleetana shirkada d p wol ee dubay ayaa sanadkan dhammayn doontaa saddex boqol lixdan iyo lix milyan oo lagu ballaarinaya dekeda boosaaso ee soomaaliya sida ay qortay shabakada blomberg oo soo xiganaysa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee puntlan axmed yaasiin saalax dib udhiska iyo ballaarinta ay waddo dekeda d p wol ee dekedda boosaaso ayaa la filaya in lasoo gebagabeeyoy dhammaadka sanadkan sida uu sheegay wasiirka dekedda ee puntlan mashruucan oo ay ku bixayso lacagdhan saddex boqol lixdan iyo lix milyan oo dollar waxaa maalgelinaya qeyb ka mid ah shirkada d p woll ee dubai dekeda ku taala gacanka cadmeed ee puntland ayaa ka mid a dhowr xarumood oo ay shirkaddu ku horumarinayso geeska afrika marka la eego inay ku taallo meel istaraatiijiya waa waddo ganacsi oo lagu soo jiidan karo ganacsatada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ayuu yidhi axmed yaasiin saalax wasiirka dekedaha puntland axmed yaasiin saalax ayaa sheegay in wejiga labaad ee ballaarinta ay e bilaaban doonaan sannadka soo socda qayb ka mid ah d b woll ayaa ku guulaysatay heshiis soddon sanno ah labakuniyo toddobiiy tobankii si ay u horumariyaan oo ay maamulaan dekedda boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee puntland